madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Maxamed Dani ayaa faahfaahin ka bixiyay wada hadal uu la yeeshay dhigiisa maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saciid Dani ayaa sheegay inay ka wada hadleen isaga iyo madaxweyne Qoorqoor sidii wadajir loogu shaqayn lahaa arrimaha amniga magaalada Gaalkacay ee caasimadda gobolka Mudug. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay isla soo qaadeen xalinta xiisadaha beeleed ee ku soo laabta deegaanno ka tirsan goboladaasi. Madaxweyne Qoorqoor, waxaanu ka wada hadalnay xasiloonida gobolka Mudug, waxaan ballan qaadnay in aan xakamayno dhankeena, waa in laga gudbaa aanada iyo aarsiga oo ah dhibaatada ugu weyn ee abuurta xasilooni darrada oo iyana sababta colaad. Waxaan ognahay in dadka ay ku dhex jiraan shakhsiyaad aan nabad rabin, balse waa in gacan adag lagu qabtaa, ayuu yidhi madaxweynaha maamulkaasi Puntland. Sidoo kale waxa uu baaq u diray waxgaradka Mudug isagoo ka dalbaday inay kala shaqeeyaan sidii loo xalin lahaa xiisadda ka jira gobolkaasi. Ugu dambeynba, madaxweyne Dani ayaa uga mahadceliyay madaxweynihii hore ee galmudug Axmed Cabdi Ducaale Geelaxa iyo senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid nabadaynta ay ka wadaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maxamuud Maxamed Cabdirashiid, Hudhud, wararka telefishinka caalamiga ee Star TV.